ولده ما انت محمد عبد الله فرماجو الى خير الاهام كذا الى ما انت لدورت الى ما كان ما انت وحا اي ويرد شوبته او قاول او دين عوال بكوهيا او الى حد اي كوهيا قرق سومالي هذلكن اي مدحنها جمهورية سومالي لان مدير موسى بيح عبدي كتشيدي مناسبة لغو حسيه مالتي لاساسي عندما ذكرنا كسومالي لان وقرنا عدي عاصمة هرقيسا وحانو مدحونها سومالي لان فرين ادري ما ملك مقدشو اي اسكودايا حقر دامين تهور مركا اي قراني مدى سومالي لان لكن وحارك يا دولود دامان تحور كاريسا اي باي دبا وريسا تتكوينيسا اي كسما يؤون سميسانيسا اي بطنا درد درد اي كاكو بحصتي اي سومالي لان ديالكا قوهيسا اي يضع ايلالنا اي عمضا قرانا دولو ايلالنا اي قرانا دولي بي دولي بي دولي garan may no fidmad iyo inta ay Soomaali ka mid qoonsa laakiin Ilaahay waxa uu raadinayaa in Ilaahay fidmad iyo gudub diliyo waxa soo baxay oo dawladda xamar ee farmaajay khayrka keenay in ay dhaadaan Soomaaliland xadka Ingiriiska iyo Talyaani u dhinteen ee xuduudda isticmaalka afurada laga tagay aqbali mayno ee waxaanu sameynaynaa xadbeelad horta beel gudaha hadda hadii xad weysta dhisba kale isama jirto oo taa taariikhdeena tustay waxay ugu filan tusaale farmaajo oo ku soo dagaal gelinayay Cabdiweli oo ka horreeyay in kala mikala doontay waa in la sameeyo xuduud beeleed xuduud reebeed waxa la yaabay xuduud beeleed oo doonaya isaguna baraadir buu xukumaa labaas isba qabtaan doorashada uu galayay garowe waxa isu soo sharaxay ragga Soomaali oo dhan ugu aqoonay in ka mid ah Soomaaliland la hormoodkeeda iyo aqoontii ah ugu horreeyay nasiib darro hadii ay tahay xuduud beel baan sameysanayaa deninka Soomaaliland ka yimid ilaa saacadaha kale ee uu qaaday oo tartanka qayb wax laga siiyo laakiin ma ilaa oo Soomaali waa tahay Soomaaliland ma tahay Soomaali ilaa ku noqo demay ahay laba asaan lagu filan aqliyada taalo koonfur madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu iftiimiyay sida ay Soomaaliland loo wada leeyahay taasina ay tusaale u tahay sida hoggaanka qaranka loogu tartamo iyadoo la wada siman yahay markhaatiyadu waa maxay daahir riyaale ayaa kaga guuleystay doorasho gacmeed oo walba wafowta sinaayo oo ahaa hoggaamiyaha sare oo lagu qaabilo sideed sano ku xukumay markhaatiyada Soomaaliland la wada leeyahay waxa ah xaglad toosiyey ayaa la tartamay in kala yiraahdo ee sayridi oo ku sigay oo dariiq dad uu kaga baxsaday inuu ka reeyo ma aha Soomaaliland Soomaaliland la wada leeyahay sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sharaxay sida ay u mudan tahay in laga wada shaqeeyo qabsoomidda doorashooyin dalkan ka dhaca xisbiyada qaranka waxaa waajib ku ah inay xalliyaan wixii dhibaato ah ee iyaga khuseeya ee doorashada ku gudbay diyaar baan u nahay dood kasta inaanu xal nabad ah u doono waxaanu si xalka gaarayna xisbiyada qaranka haddaan nahay marka aynu siino mudnaanta inay doorasho ino qabsato haddaynu mudnaanta siino muran yaro dhexdeeda taagan waa gaal meelo doorashada haddaynu doorashada gaari weyno oo baarlamaanka ee shan toban fadhiyo oo guurteen u soo fadhiyo oo madaxweynuhu dooran fadhiyo walaalayn waa iska horimaayn qalka saar ku isla maayo mudane muuse biix cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa tala waayay limo u diray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dowlad deegaanka Soomaaliyeed waxaan ku talinayaa maanta marxalad iyo mulka dhexdeeda taagan inaad nabad ku xalisaan inaad isu dul qaataan annagaa soo mara khilaafaadka xarunkeeda u qararaynaa waxaad uhaynaa waaye aragnimo dhibaata waxay leedahay ah waxaad ugu dadu aanu ku waaninaynaa madaxda badan ee dowladda deegaanka Soomaaliyeed in ay arrinta dejiyaan oo waawaan iyo isu-raas ku dhameeyaan waayo iyagu waxay duwan yihiin Soomaalida kaleoo Soomaalida kale waa dowladda gaara jabuuti waa dowlad gaaro meel taagan Soomaaliland Soomaaliya xataa kuwa kiina meelkooda jira dowlad deegaanka Soomaaliyeed Soomaaliya oo dhan baa ku dhan cid walba xudud bay leeyihiin walaalkoodu wada saameeyaa hadday dhibaatkan cunu wada saameysa.